السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأنا سلام ولا عليه صوماليات أمانتي، وأنا سلامي أنت أصحابتي دا وسلامي أنت كلن وسلام أمانتي، وأنا سلامي هاد بوسيد وجوكتين قلبة دا إذن تهاي عصر دا إذن تهاي هبينة دا إذن تهاي هاد بوقت دا إذن تهاي أنكو سلامي سلام كد مانتا وحد انتي مجاجيل استوين إلها ويني oo ummadda islaamka ka wada qosli jiray ayaa dhinta maanta waa tacsiyo. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qoyskiisii iyo dhammaan qaraabadiisii iyo ilmihiisii iyo gabadhiisii cusbeed oo mar dhaw guursaday, dhammaantood halkaanan tacsiyo uga dirayaa. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan allah idinka siiyo, qabrigiisana allah u waasiciyo. Ma ahayn qabiil, ma ahayn qabiil gooniya, wuxuu ahay ummadda soomaaliyeed oday ka qosli u ahaa oo fiican runtii aan qabiil ku shaqaysan oo aan waxaasna aan aqoon ilaa soomaaliya oo ka shaqay jira waagii horaa la yiri kulley waa nin abwaana, waa nin weyn, waa nin jalaa ah, waa nin dadka ka qosliya ummaddu jeceshahay. Kulley haddii ilaaha naga jeclaaday, waqtigiina waa dhammaaday, cudurkan karoonaha ummadda naftu u keenay ilaahay ka qaadaan leeyahay, ilaahay karoona ilaahay ha naga wadoon leenahay. ummadda soomaali markii horeba iyadoo yareed oo haddana baabi'iyey, wallaahi billaahi cudurkan horta cudur ilaahay keena waaye. Dadku waxay leeyihiin waa la abuuray, laakiin wax la abuuri karo ma jiraan, wax ummad nafteeda nafta ka qaadayana ma jiraan oo wax qoran aan ahayn. Waa wax ilaahay soo qoray, waa wax ilaahay keenay, wax la abuuray maaha. La'anna wax la abuuray haddayna doonaan korka busbus ha kaa soo bixiyaano, haddaynaba korka ha kaa barariyaano marma siday doonaan ha ku yeelaan. Laakiin qorta aad go-aysa, naftaas aad go-aysa ilaaha xukuma mooyaane, wax la abuuri karo oo naf goyi kara ma jiraan. Haddii wax la abuuri karo, naf la goyi karo, ummadda dhanaa nafta iska goyi lahayd oo iska qaadi lahayd nafta haddii la qaadi karo. Laakiin nafta qof aan ilaahay subxaana wa tacaala ahayn ma qaadi karto. marka ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ilaahay jannadii firdowse geeyo, inuu ilaahay ummadiisa ummadii waaba ka tagay adduunka waa ka tagee, ilaahay aakhiradiisa marti la jecel yahay allah uga dhigo, ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, ilaahay intuu ka tegay iyo uu jawaan ka mid yahana saaxiibkiisa ilaahay sabar iyo iimaan allah ka siiyo, qoyskiisana mar labaad sabar iyo iimaan allah ka siiyo. Meel loo wada jeedo waaye, looma kala hamiinsamo, waa meel ummaddoo dhan maanta. Aniga haddaan ku caayo oo dhimo haddaan ku dhaho, aniguna waa dhimanayaa berito, adigu waa dhimane, anna waa dhimanayaa. Marka dhimashadu maaha wax laysugu gurdeeyo, maaha wax la yiraahdo muxuu ahay tahay hebelo waa dhinta ma aragtay macso koray ku tahay wax la dhahayo maaha, adiga aad joogaysa maaha, asaga waa dhimaha, kii aad necbeed waa dhimanaa, kii aad jecleed waa dhimanaa, adigana waa dhimanaya, ummadda islaamkan waa wada dhimanaysaa. Marka dadaa dhihin doono maxaa kaaga galayaa ugu tacsiyeynaysaa, dadaa dhihi doono qabiil nafta ka jaray, qabiil ruuxa ka jaray, qabiil qalbiga ka jaray, anigu qabiil ma aqaano, qabiilow kasoo jeedana ma aqaano. Laakiin ummat maxamed inuu yahay, inuu nin soomaali yahay, inuu yahay nin qoslaa, dadka ka qosliya oo majaajiilistaa ayaan ugu tacsiyeynayaa caawa. aniga waa iga qosli jiray, ilmihii ku qosli jiray, walaalkay ku qosli jiray, walaashiisa ku qosli jiray, ummadda talko dhan ku qosli jiray, qabiil soomaali oo dhan ku qosli jiray. Ma aha kaliya inuu iga qosli jiray ama gooni inaan isu naqiin, isma naqaana sooraan. Laakiin waa nin u qalma in loo tacsiyeeyo, nin u qalma in loo tacsiyeeyo waayo, oo iga qosli jira runtii. Maalintii rida oo idaha dhahay maalintaas sidaan u qosla ma malayi kartid. Marka waxaan leeyahay allah u naxariisto, qabrigiisana waasac allah uga dhigo, haddana ila daawada noloshiisii adduunka intuu joogay, asagoo ka sheekeynaya, asagoo laxdii wada, erigii wada oo beecinaya, bal ila daawada. Kabacdii birkan halkaa waxoogaa joogay, waxaan kusoo barbaaray magaalada Burco. Markii aan weynaaday waxaan u gudbay xamar oo aan indoora joogay, soo noqodkaygiina waxaan joogaa un iminka Somaliland, dee intaas baan ka dhexeeyba anugu taariikhdayduba taariikhda anugu dee intaas baan yaan joogjoogay, dee dhalashadayduna sidaasay ahayd. Taariikhdaadii oo kooban warbixin baad naga siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Ehelkiiyo qaraabadiiyo qoyskaad ka soo jeeday iyo faamiligaagana aad baan u salaamayaa, mahadii korkooda ha ahaato. Waxaan jeclaan lahaa su-aashayda koowaad, sooraan,
إن هذا واحد كميت هاي حدقها قرن جا اللي هيك سنة يو تبضن أي كده يشوف مدنيين مركزنا أنت بضن اللي يرد مركز أركتو هذا الحين تنا عيا بضن سوران واحد هاي تدك هذا كوع عم بحدنا عم يجاتش لذا نجد الرواية ذا وسهل لي إن بولش هذا سف ضد وحلو جليو مركبة هاي مرك كوجو هريسة هي ملا ذا أي كوجو صور دعدي هيك سجدا عادي سلا درت دي بحنت ذا أنا قرط فنك واحد عن جلاي 79 وحن كم يقبل نقضي كوحدي الأولين شري دور مركي دمنا كوحا بدي قار بدن بان لسو شقي هو بير اي كم تهي او كوحدي ان اي كم تهي ان هرسيت يان لسو شقي او بان كل سو شقينا معني مربا انقو ان اهين مركا ننعيدنا لكن بريف لان كل سو شقي مركا وقتك سانو كبيري فانكا كبعدنا انقو هسامي يوم هسو een waxan sameeyaa sheekooyinka oo aan matilaan waa intaas uun baan anigu xilligaas aan laga tabarlo ruu walaa inaan magaalada keenin tabar deesa haye liga analis analis sana wa salaam aleikum aleikum salaam warur khayr iyo warinaade khayr ma raxinta ha ma sha Allah haye igay bilaxade لحظه كيفيه يتن لحمها هيك ويا حماركين والله يدار البكاركين لحمها و يا وري حريم لحظه عادي قبل وري يا نفكو دين ادو وريا لحم ايشك ما هي يبان هي يا لو لحمها هي ولا له ورنا روحا كبخو لحظه نغي بنيو ديبين انه يبهين تيمي وري دا عيي سما لحبان هي انو وريا ها لحظه يغي منار ما يديه حقاقه نيلو كبخين با وربني إيه فرعي جده نيو أنا أروح أكبح ولا حنجيب نيو تيل لحد واتي وارلح ما هي أرضي قسقين هذا ميض وقف عادي ميض هين بس طما هلحظة ما وحمي حوارك وريا ها ما قال السيرتي وتصل رح كطيان ولح ما هي ما لا قف فرعه ونوع ما تري لا لحد نجيب كل ما ودي بنسى حنروح حاسس هذا وارما هي اللي حرد ما قال سيرتها كطيان اللي ما بعطيه نيو ما لحد هنا رد عادي جيب نسى نجيب هديك أنا هنا رد وتصك عيسو وارم لقت بعيا كيف صوتاس وارد وارد ما قلت هذا اللح بالعدا كيف ستوى تاس ما أنت ربع كل اللح نجيب وارد نجا نجيب شو هذا نجيب سدو هذا أنا جا واحد كوري صاد دانو وارد صعب صعب نيو وارد وارد تزوير والله وارد نجا تقلي قفنا فبوه أنا بحاجة السلام عليكم. عليكم السلام. ميبا. معي. لحظة. لحظة واتي. يا لحظة نويمسا. ورا لاده. قرط منيف كيك. فالحاجة لدو أنا أجنى. هو إيابي. ويمسا لحظة. تي اللحظة. ما أنت بلحظة ديدي. نال لحظة واتي. يا لحظة نويمسا. لحظة ما أنت بديدي بي. نايده. ويمسا. ما لحظة يسرى ذلك. لا هيده. لحم يشكو ما هي إيه؟ لحظة ويمسا. تقول لحمها. لحم. أنا قلت لحم كذا يبيه مشاري. وري وري. شو ده محن ضحية ما لحم ردها. ويمسا لحظة. ويمسا لحظة. مي هذا يبو كيرين؟ مي يبي أنو كيرنا؟ تنقي يبي لحظة. المجال هذا لو ما ريده يلحو طقا. نايا ده. هذا لو ما بهنينا لحظة. لا وحبك هاي من اللي قتها ما لحمها يا مسيري بك هاي بيها. روح لحظة اسكم عنين يدي. هو ما لحم هذا. ها والله. لا ما هي أنا ديري بها هي. وحي بنا وشيء والله إحنا جايب. لا لح ما تهاي. والله إحنا جايب. لا لح ما تهاي. يا أرض لح دور. عين اللي جايب. يا أنا عين ما هي ما أنا هاي أنا أقو. أنا هاي أنا تها. أنا قلت ما هي الله حين هذا رزق مجال هذا كتير لحو. ده وحي. ده وانا قوم سعال لكن عندنا كامي بسلس. إيه كامي بسلس. وحيمك وحنا وطن يا الحين وري لحظة بس الشيء جيان حكي لحكة هاي وحكي لحمك كيس اللي جي ورا لحظة أنا الشيء جيان تصوروا معه وحيمك وحنا وطن هذارو قال هذار هذارو وحنا وطن ما قرنا إسا وام هذار والله لا وار كاري كاري بروح لكم وام حي هلو هلو اي ورن وفي عنا اي ورن وخير حوالي مسكور عكسي الحمد لله وفي عنا لو عكو ويدي ايه
saaka neef fiad xirada ka soo saartay ee aan magaalada qabatsiilay ilaada soo saaray muxuu aha amiyo kaalo mena nambay gaban lumina waan hayaa ee muxuu aha la waxaan hayna garan maaye mariba waaba tiri mariba hari ma hubta ha saanu oo waa diga hubta waxa ku helay san nabe heliina garanayne waa maxay keegay wari wari wallahi billahi war wari caadiye warki yaraa muxuu ugu walaa السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. كمان تستني. إيه ورجال. أروى ونكسر هنا درس ويب معه. ها معي. معي كيف سه. ما معه. كيف قعد؟ هاي هذا سين إسا. أنت صهري. إيوه. إيوه أنت صوتهم بيه. وهاي ده. ها. ده ما تين هذا تايدو ما تشوغاني. إيه هي. إيه سيلة ده بروح إذا أنت خلاص استلم عارك. ميادو وانا أنت هاي. ido a wariya ma ku baayaa anigu maxay war ma ku baayaa horta wax iga jirsa waa maxay idu waa kuwe walaxda aad ee guga dhashay keen war lax wariya ah dadka baasay ilaahay laxda ku soo war lax ma hayo walaal wareed ma caadi ahayn ma waan ahay miyad ugu dadka joogin ma waan joogay indhaha ma caadi ahayn waa caadi maskaxduna waa caadi qalbiguna waa caadi adiga maskax caadi ma ku tah war waa la tahay leef ku meel xiradisi ka soo saaray ma qalbiga la xikaaga jirta maya way idaan soo geyn baad igeen neef qaab ee balkeen keen adiga ma adni way inahay hadaa lahay waayo laxda ka gacanta ma riba la xilima kaaga dambigeeda walaal wax la iibinaysa ka baxo maxaa iibiyaa keen taaru riban haya ma haya anigu laxan ka iibiyee wareede ha adeerede wax ma iibinaysa waan kale waa baxin iyo waan kale waa baxin iyo waxba waa riibinay ee nagaalada kala xilimada waxda naga yibi ee lix baan wadan ilaahay ma garanaysa wuxuu waa maxay leedahay wuxuu yaduna wuxuu waa maxay leedahay wuxuu yaduna soo ta ku eegaysaa arkayso miyad ilaahay ka eegaysa lix baan eegaysay mariba aan eegaysa magaalada baas waa maxay waalani adaa wax la yibinaysa walaal ma ayaan ugu inaadeer maxay mariba laxba soo cida adeer waska wada maca laas xool waska wada maca ama wax ma yibinaysa war ma ayaan lax warood nagat war nagat gordo warood nagat war yarahe mar ma islaanti mashquul baa ahayd markii bal ma ku ciliye ma ilaahna wax maxaa igu jira ha ha ku ciliyo hello hello amara markii dhawaad yar mashquul baad ahayd ee ya markii dhawaad yar mashquul baad ahayd ee leefka maxaa tii saaka xirada ka soo saartay muxuu aha war maxaa ku helay magaalada ku dayay ee dayayna garan mayne adigu bal qof weyn meerad ahay balaaya naga luntay muxuu aha adigu bal hubso ribu aha yo chillu ya yo haye ya la ma jeenaga tagoro bal yo wax mara marka laga fooyay lax noqonaysaa halkaan ka soo qiyaasay guse dad islaam baa inay dad dalalka islaamka ahi in dimasho jirto waayo magaalada iyo inkeena maalin walba konto waxa laga qaada magaalo walba inta soo meed baa laga qaaday ma color fee balay maxay wax uga difaaci weyn waxa weeye haday maanta iyaga geeridu kaga cabaadisay iyo waxa ilaahay u soo diray de inaga dadku waa dhiman inagu saasayn u dhibanayna waana ogolayn laakiin amarran maqlay ka soo baxay een gudigii hawsha loo xilsaaro la leeyahay masaajidada hal xiro diinyan anigu diinta waxay ka qabsatay anigu garan may laakiin war hadaanay xidhnayn kuwii fusuq lagu sameeyay guriyo lagu sameeyay oo aad awood u lahayn aad xidho oo kuwii qaadka iyo xanta iyo beenta iyo balaayada lala galay furan yihiin intii masaajidka ku jirtayna aad tiri ka soo yaci kuwana aanad xidhi karin marka madad intii ilaahay ba inoogu damina xariisanayay aad ka tiri soo xira masaajidka ma soo kuwan furan maaha marka kaniisada isugu qaalaya dadku waxa weey tiirba naga baxay tusaale mudna gubba naga tagay tuudhaala badna tugba naga guday tashigu ku xidhna
تريق بعد ما يتولى دوشدنا تلما ما قوي تلموني برنا جيري ذا تيمية حق باتها يو تلاد الربي بعد ما شتبي سي تاني سأورو بيو تيران يبادنا تسمى دا فايلة داواتينا أمالينا يا أساوكا شيكينا تاريخ دي رواية دا أوسمي تي اوغ معجسادة بدنات شيكوينك تي اوغ معجسادة بدنات وحان الدنيا واي الدنيا واي كتاقي مانتا marka waxa way qof walba oo adduunyada joogtay umada Soomaaliyeed ay calooshiina ka bixiya qoftan waa qabiil qoftan waa qabiil hebel qoftan waa qabiil saas qoftan waa qabiil saas ka bixiya ilaahay ka cabsada ilaahay subhana wa taala ka cabsada qabiilka waxa la yiraahdo taaarufun wala isku aqoonsada la yiraahdo yaane qabiilku muhammad qabiyalada ka kora qabiyalada ka kora umada islaamka ummatul muhammad أتهين أمضى صومالي هذا قلبينا ككرة وحل الشيء جاي أنا غير مقدش أنا هاي مركان رنت إدين شيءه لكن مقدش اللي جميع قانو قبيل قبيل كدارات واجوجا محوهت إساق واجوجا جلع جرير واجوجا بن إبان واجوجا قفل بواجوجته قفل بق كنال قفتك اللي جميع قانو لأن يرضوا أساس عطاء hooyoyinku waa isla socdaan ragu waa isla dukadaan waa isla socdaan qabiil laga ma yaqaan meeshan ka imid aniga laakiin waxa la sheegay meel la leeyahay daanteed degantahay daanteed degantahay xageed deganta madantaas qabiil meel la leeyahay ayaa jirta bismillaahir rahmaanir rahiim soomaali miyaa daanta kala leh gurigeyga ila leeyihiin soomaalidu gurigeyna ii xaafadeena isla leenahay oo qolkayga isla leenahay oo xafadeena isla leenahay oo gurigeeyga isla leenahay ma Soomaaliya daan iyo daan kala taqaan war Soomaaliya iska dhaafa waxaas Ilaahay ka cabsada maalinka qiyaamaha qabriga atagta luguma weydiinay qabiilkaagu yuu ahaay ma Isaaqa ma Daarooda ma Hawiya luguma weydiinay waxa lagu weydiinay amalkaagu waay marka saas uu ogaado iska dhaafa qabiil qabyaalada iska dhaafa wallahi qabyaalada iska dhaafa haddii waxaan arkay dad isku heesta qabyaalada meelo iga xiray meelo iga xiray meelo iga xiray meelo iga xiray qabiilada iska dhaafa qabiilada iska dhaafa wallahi billahi nina soo galay saakayto wuxuu soo galay facebook wuxuu leeyahay warshiin culay ma inuu wasan galiyahay miyuuna ogeyn maxuu wasan galiyan aha u dhihi waay maxuu u dhaha qabiilku waa kale leexleexsanay ninkaani dhalinyara waay nin iska shaqeysta waay maxaa qabiil uga galay qabiil cid wax uga galeen male ee ninki qabiil u ordaayo نيك قبيل أردايا وآخر هذا كفكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته